munaasabadduna ahayd madal ay ka muuqatay qabanqaabo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu caleemay saarayay suldaan barkhad cabdi shaybe. waxaa munaasabaddaasi ka soo qayb galay 66 xubnood oo ka mid ah madax dhaqameed isaga kala yimi dhul badan oo ay soomaalidu degto. goobta lagu caleemay saarayay suldaanka oo ahayd hotel balaas ee gudaha magaalada burco ayaa haddana waxaa goobtaasi lagu soo diyaariyey astaamo ka tarjumaya dhaqanka dadka soomaaliyeed, waxaana gaar ahaan gudaha hoteelka ka muuqday xoolaha kala duwan ee ay dhaqdaan dadka soomaaliyeed sida fardo, awr raran, adhi, geel irmaan iyo ciyaaro dhaqameed muujinayay dhaqanka dadka soomaaliyeed. goobtan waxaa ka hadlay madax dhaqameed ka kala yimi geyga ay ku nool yihiin dadka soomaaliyeed, siyaasiyiin ka socday xukuumadda iyo xisbiyada somaliland, dhammaantood waxay hambalyo u direen suldaan barkhad cabdi shaybe. garad kulmihii hogaaminaya ka yimi kilalka iyo ka nooga yimi ensool iyo ka nooga yimi sanaag, dhammaantood meel kasta ha ka yimaadaan ee noo soo camray, na soo shamiray, na soo sharfay, caleemasaarka noogu yimi ee na soo weyneeyey, waanu u mahadnaqaynaa. suldaan barkhad, waxaan leeyahay ku dayo chiefkii hore ee ibraahim shaybe ku dayo. waa run, waxaan ka nimid jijiga. waxaan u soconnaana waxa weeye in barkhad la caleemasaaro keliya umaanaan socon. waxaan u soconnay walaalnimada iyo ehelnimada ay dadka soomaaliyeed ay wadaagaan. suldaanka beesh way soo qabatay, laakiin waa suldaan soomaaliyeed, waa suldaan somalilana, waa suldaan reerka doortay ee aadan madoobe ah. marka suldaanku inuu kor isku dhigo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan buu soomaali suldaan u yahay, inuu ilaahay garabkiisa ku galo. sardalada waxaa kaa qaada baa la yidhi, saddex waa kaa qaada, waa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar eexo. waxaa loo baahan yahay gacantaadu inay laabnaan, guddoonkaaguna inuu adkaado. waxaa weeye garexana aadan qaadin. suldaanka cusub in ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa maanta loo magacaabay ee loo caleema saaray uu ilaahay u fududeeyo. maalintii aniga la caleema saaray isagoo caaqila ayuu ii yimiday, isoo garab istaagay. anna maanta waxaan hiil iyo hoba la garab taaganahay isagoo suldaanka maanta halkaanu fadhinaa ku caleema saarayo. hambalyada waxaan leeyahay suldaanka cusub aynu maanta halka ku caleema saaray suldaan barkhad, hambalyo hambalyo mood mood, hambalyo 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 mood mood mood. waxaan leeyahay xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo iskaadeecidiisaba ilaahay kuu fududeeyo. suldaan barkhad inankan abtiga u ahay, aabihiina abtiga u ahay, chief caaqilkii adeerkii ahaana uu odayg iyagii ahaa oo oday srm jabhadeed ahaa, mid burco ahaa, waanu kuu ducaynaynaa. waxaan leenahay ilaahay boqortooyada saldanada ha ku hawl yareeyo, in ilaahay xilkaa ku fududeeyo, in ilaahay uu noqdo mid saldanada aad ku biirtay adigiiyo beeshaaduba, aad beeshaaduna mid ay kugu karaamayso, adiguna aad ku karaamayso. ahay inaan halkan ka hambalyeeyo suldaanka cusub suldaan barkhad cabdi shaybe, xilka loo doortayna ilaahay waxaynuga baryaynaa inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu caleema saaray suldaanka da'da yar ee barkhad cabdi shaybe oo hore u ahaa jiif caaqil, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddaasi. ay mahadnaquun, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa waftiyada ay kala hogaaminayeen garaad kulmiye, garaad wiilwaal iyo garaadada suldaanka guud ee subeer awal ee hogaaminaya waftiga barooda jeec ka yimi, suldaanka ka yimi sanaag, suldaan cabdillaahi guuleed, salaadiinta gobolka, kuwa saaxil, kuwa awdal. intaba waxaan ku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. suldaan barkhad cabdi shaybe ayaa ku abtirsada saldalad soo jireen ah oo u dhaxlay maxamed mataan gabalaax, aerial tv burco.